فديو اسقو عافيمات قبا انا كو هضليا افكا كوميتي كو ديغ لها ان والله دارين كيغا ملا سو كوبي كرو انا واسكا قلب جليسن هاي فرحه دوان كو يا ديبكا وان كو يا ان انت او عمر كيبا انغونا وان بغني هدان ريكومنتين هاي يا هدانون هاي وحويان كو عادقه وحلبا الحمد لله رب العالمين انا قاعد فرحه دي قد ما متتو ان الحرف ديو اسقو او عافيمات قبا ان عمر ان ددك لما سوودا كوبي كرو وارون ان قلبي كان يدي كو اغسون هي بويدي ان وحنا الكي دد لها قدن كو مو سو درين استي قبيل يا عنصرني ما بلاباي وروح اسم جيران انغا هل موقف بين لحين هل كان موقفنا وحي حيد عمر عافيمات قبا ان الحمد لله رب العالمين وحن كلو هلكان اد ugu duceynaya dawladda commentiga waa dadkan baraarujiyay waa dadka albaabkan ugu garaacay waa dadka yiri hadla waa dadka yiri dawaaqayna meel dheer gaarsiya waa dadka yiri soo fariista waa dadka yiri fiidiyo iyo duuba waa dadka yiri halkan sanina anuu ilaahay kasoo waxan abaal u haya reer commenti reer commenti waa dawlad wanaagsan en marka waxaan leeyahay maanta anaga wax naga dhiman jiro xaqaas wala marka xal ku leeyahay anaga waxa farxad adiga oo aan ku guuleysanay waan ka qaaday wala adiga oo noo caafimaad qaba intaasan ugu fayo wixii ku dhibaateeyna haddii aad adiguba saamaxday anaguna waan saamaxnay aniguna waxaan kala cafis weydiisanayaa walaashay igarahan oo aan idhi imikada adan ka naqaanaa inaan ka yagi nasii adaa ugu dambeeyay halkaad naga geysay halkaad naga qarisay halka adan kuu haysana adaa maxaan war uga heli weynay maxaan taleefan uga heli weynay maalinta timi baan weynay igraan walaal iska keysana wallahi ma saxa cid walba waxay noqotay xaasid adiga halkaas la isiisanaya halkaas هل كا salaanta waxa ku soo saaray hadaba ah waxa ku jirta aw mid baan ka qoro min la control ko dad adaba na aw waatan halka kuugu soo fariisto qofku inuu xor noqdo runtana waa lagu naca aniga runta qaar badan oo dadkan ka soo jeeday ku noqda run baan kuu sheegayaa xornimaduna waa shay qaaliya qofku malku xor yahayna wuu guuleystaa anuu caawa taasaan kaa qoray qof intaa ila qaatana wallaahi soomaali waan ka waayay inaad er guulayso ajiib ninkaagu qoran tahay waa nin rageed ragga wuu la googo'ay aqoon uma lihi ragga meel buu saaray habeenka muu nasan doodaada anigu keliya ninkaasaan wata inta kale anigu ilaahay baa run jecele khayr allaha siiya laakiin ninka aan wato ee qol walba ragga sidaa dhulka uga taagayay ee la gorgortamayay qalbigan ka agsoonahay aqoon uma lihi ismana naqaan laakiin habee intaad adigu bugtay ayaa ninkaa qaatay sidan reer commenti u qaatay inaad er guulayso waa nin rageed دو دي لا دو دي انا هبي كان مصن دو دادا مركا
rag waad la dooday rag badan baad meel ku xidhay oo isaga la raasa oo haybta la wadaaga oo inaga wada xigay ayaad sidaa geed ugu xidhay marka inaad afku kuma go'o sidaa u dood oo falo laga gardaranayay u dood guuleysan ku leeyay inaad er adiguna Omar oo hore u saco waxa ku leeyahay heesahaagi shactirahaagi quruxdaadii guushaadii sharaftaadii waliba insha Allah waxa rajaynaya inaad Soomaaliland ka soo degto oo nasato oo saa waxan ku ku quraan saaro oo waxan ku saa xaraabaysano oo balaqa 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 Omar ba soo saade balaqa kaga digo anigu markaan Soomaaliland maalayay muusiga war inaan nasto oo ku nastaan raba meelahaas aan tiriyay heeskii gobolada war inaan nastaan dooniya oo halkaa ku nasto iga qallee heeskaas baan u qaadayaa waxaan leeyahay waa fiilanaya haddii la doorto oo dib loo doorto waxaan leeyahay war muuse aribu adiga kuma socdo waxaan u socdaa muuse yar reer Soomaaliland muuse yar reer Soomaaliland muuse yar sida ragga quraan rabaa inaan ku nasto Soomaaliya rabaa inaan imaado ana ana taa ka balan qaaday muuseena waa ku diyaar balaqayna baabada Soomaaliya isiyo tacil baa yaa ba Soomaali laga digelayna ma badali karo marka laga taga ragan waxa weeyaan madaxda ah ilaahay ba Soomaali si jigeen ka dhigo ahibiisa saaro garwiso war beerto bari kulidiya Isiyo jacayl igu baahay Nihiyo haleel igu bihigo Uqtayyo hanwari Soomaaliya nimo Waxay tahay Bambar Goholiyo uga aashadu keheno Ahibihisa saadu Atani maana gara Uri kasto Soomaaliya nifu angeliya Parikolibiya Balina nastungu buksudu Dili'di heda wanta bayhaye Darbaniyo harkisa yigiya Marhatihi walaalkay carafaad oo geer ninka u soo dalinaan sunku qalbigayga taada leedahay waan tabayay barbaniyo harkisay biya marhatii garowey geeyo ruuxahay bakiyadii biya dirihii wajalay geeyo dalanaha waraasay biya amariyo barawey geeyo gobolka habana dirigiya